calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada talaada oo qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah wasiirka amniga wasiirka warfaafinta oo iminka shir qabtay ayaa waxa ay gabi ahaanba ku mamnuuceen isku imaatin inuu ka dhaco taas oo macnaheeda tahay inuusan bannaanbax dhici karin maalinta jimcaha ah si kastaba ha ahaatee shirkani jaraa'id oo ay ku wehelinayeen saraakiil ka tirsan booliiska soomaaliya ayaa waxaa lagu weydiiyey in jimcaha uu dhacayo bannaanbax ay iclaamiyeen ururka mucaaradka isla markaasina miyaad ugu jawaabaysaan xabad sidii jimcihii lasoo dhaafo oo kale waa uu diiday inuu sheego hase ahaatee waxa uu yidhi keliya ma jiro wax isku imaatin ahi annagoo wasiire ahna hadda kadib iskuma imaanayno oo zoomka ayaan ka wada shiraynaa ayuu yidhi warka degdeg ahi ee ka soo baxay wasaaradda amniga iyo warfaafinta ayaa waxaa loogu gol leeyahay in marnaba aysan bannaanbax weyn qaban karin ururka mucaaradka ahi hase ahaatee bannaanbax kale ayaa maanta ka dhacay magaalada beledweyne oo lagu taageerayo maamulka hirshabeelle iyo madaxweyne farmaajo hase ahaatee lama oga waxa ay ka damacsan yihiin bannaanbax ayaga lagu taageerayo iyo bannaanbax ayaga loogu soo horjeedo inay diidaan taas fashil ayay tahay kadib markii shalay qaramada midoobe si toos u sheegtay inaanan la caburi karin dadka fikirkooda cabiraya hase ahaatee haddii ay jimcaha mar kale baajiyaan waxaa halkaasi caddaanaysa in dowladda federaalka soomaaliya ay gebi ahaanba dib ugu laabanayso in laga wareejiyo mas-uuliyadda ah inay dadka xoog ku maamusho taas oo beesha caalamka go-aan ku gaaraysa si kastaba ha ahaatee wasiirka warfaafinta iyo wasiirka amniga ayaa ku baaqay in halkaasi gebi ahaanba uu ka dhici karin wax isku imaatin ahay taas macnaheeda ay tahay jimcaha soo socota bannaanbaxa dhacayo waa uu banadan yahay isla markaasina ciidamo fara badan ayaa la geeyey goobta loo asteeyey inuu ka dhaco bannaanbaxa oo ah daljir ka daahsan hase ahaatee wixii wara kusoo kordhayaan arkaynaa kusimo ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegaya inuu dadaal xooggan wado isla markaasina odayaal uu dirayo ururka mucaaradka isla markaasina uu sheegaya in uu ka tuugayo inay baajiyaan bannaanbaxa ay iclaamiyeen dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey qaraxii maanta ka dhacay xamarweyne iyo khasaaraha uu geystay faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qaraxii ismiidaaminta ahaa oo barqanimadii maanta ka dhacay magaalada muqdisho qaraxa oo jugtiisa si xooggan looga maqlay qaybo ka mid ahay caasimadda ayaa waxaa fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qaraxa wuxuuna ka dhacay saldhigga degmada xamarweyne agtiisa wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu dhacay xilligii ismiidaamiyaha ay ceyrsanayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka banaadir cali yare cali oo warar qoraal ahi soo saaray ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen wuxuuna sheegay in ciidanka ammaanka ay ka shakiyeen ninka qaraxa fuliyey kadib uu cararay isaga oo iska tuuray suunka oo goor dambe ku qarxay meel cidla ah sida uu hadalka u dhigay wararka qaar ayaa sheegaya shacabka degmadaasi inay ka shakiyeen isla markaasina booliiska ay ku wargeliyeen sidaasina lagu soo ceyrsaday caliyara ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray in qaraxa uu ku dhaawacmay hal sargaal oo ka tirsan ciidamada ammaanka gaar ahaan kuwa booliiska soomaaliya sidoo kale wuxuu tilmaamay in gacanta lagu dhigay qofkii laga shakisanaay oo ay qabteen ciidamada ammaanka qaraxa kadib hal sargaal ayaa ku dhaawacmay ayuu yidhi caliyare cali muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha magaalada muqdisho ka dhacay falal ammaan darro ahay oo isugu jira dilal iyo qaraxyo kuwaasi oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacaba ugu badnaadaan shacabka wasiirka amniga oo goor dhaweyd ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ciidamada ammaanka waa ay ku mahadsan yihiin ninkii ayagoo ceyrsanaya ayuu jaakadda iska furay kadibna halkaasi ayuu ku tuuray sidaasi ayuu ku qarxay khasaaraha aad ayuu u yaryahay ayuu yidhi mar dhaweed shir uu ku qabtay si kastaba ha ahaatee waa wax ku cusub qaraxyada muqdisho maadaama nin jaakad uu soo xirtay markii la qaban rabayna inuu iska qabto jaakaddii iska tuuro taasi waxay khasaaraha sii badin laheyd mar haddii ay goob shacabku dhex juraan oo ku dhex tuuri lahaa si kastaba ha ahaatee shacabka allah ka badbaadiyey dhinaca kale madaxweynihii hore hirshabeelle waare oo fasiraad ka bixiyey kulankii golaha ammaanka isla markaasina si weyn mahmah dhagta dhiigga ugu daray dowladda federaalk soomaaliya madaxweynihii hore maamul goboleedka hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare ayaa fasiraad ka bixiyey kulankii golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee looga hadlay xaaladda adag ee soomaaliya iyo doorashooyinka waare ayaa shaaca ka qaaday inuu daawaday kulankaasi iyo nuxurka khudbaddii laga jeediyey wuxuuna sheegay inuu ka fahmay fariin ku socoto madaxda soomaaliya sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxda soomaaliyeed si gaar ahi loola hadlay isla markaasina ay muhiim tahay inay fahmaan sida ay tahay in loo wajaho xaaladda adag waxaan fiirsaday shirka qaramada midoobay ee arrimaha soomaaliya madaxdeeda waa lala hadlay wax nin rag ahi la yidhaahdo waxaa ugu liita in la yidhaahdo xaaskaadii ilmahaadu waa dan daraysan yihiin
mana fiirsan karnay san u dhaan ayuu yiri madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qoraal soo dhigay ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay in loo wada istaago muxaafidii mucaarad badbaadinta dalka iyo dowladnimada si xal looga gaaro khilaafka ka jira dalka hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo ergaga qaramada midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan oo khudbad dheer kaga hadlay xaaladda dalka ka jeediyay kulanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay wuxuuna shaaca ka qaaday in haatan Soomaaliya ay ku socoto wada halis badan isla markaasina u baahan tahay badbaado madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa waxa uu yiri adduunku waxa ugu dar markii la yiraahdo warxaaskaaga ilmahaada waa dandareysan yihiin taasoo ula jeedo dowladda federaalka Soomaaliya mana fahmi karta in Soomaaliya ay dandaro xoogan ku jirto si kastaba ha ahaatee xaaladda dalka Soomaaliya ayaa halis gashay kadib markii maanta ay ku dhawaaqeen wasiirada amniga warfaafinta inuu bannaanbax dhici karin musharaxiinta mucaaradkan ay taagan yihiin waa bannaanbaxayna muhub badan iyo askar badan iyo ciidan badan miyay soo qaadan doonaan mucaaradka kuwaani maxay kaga jawaabi doonaan maalinta jimcaha ah dadka muqdisho halis xooggan ayay ku wajahan yihiin farmaajo waa uu diidan yahay ilaa iminka inuu saacad u fasaxo inay dadkaasi bannaanbaxaan kursigiisa ayuu ku dhagan yahay waxa uu ku fikirayaa mar haddii mucaaradka ay maalinta jimcaha soo bannaanbaxaan loo fasaxo in kursiga sidaasi uu ku wayn doono intuu ungolaan lahaa wuxuu doorbiday inuu ciidamo aad u fara badan geeya halkaasi qofkii soo baxaana xabad uu ku rido fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media sir culus qoorqoor iyo lafta gareen oo ka carooday hadalkii ka soo yeeray madaxweyne Dani madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday doorashooyinkii ka dhacay gobollada Koonfur Galbeed iyo Galmudug kadib markii halkaasi dhiig ay ku daateen lafta gareen iyo qoorqoorna ku soo baxeen dhiiggaasi ololaha qabashada doorashada qof iyo cod ahaa ee filla Soomaaliya gadaalka riixaysay ayuu ku tibaaxay inuu ahaa marin habaabin la doonayay in dhaqaale looga urursado dalalka taageero dimuqraadiyadda madaxweynayaasha hadda ka arrimiya galmudugii Koonfur Galbeed ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayuu ka dhawaajiyey in ay ku yimaadeen doorasho uu dhiig ku daatay waxa uu sheegay in ay ku soo baxeen doorashooyin oo dhiig ku daatay oo sababay gacan ka hadalka dhacay magaalooyinka dhuusamareebi Baydhabo hadalkani ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa aad uga carooday madaxweynayaasha galmudugka Qoorqoor iyo kan Koonfur Galbeed lafta gareen qorshaha farmaajo uu doonayay in waxa ay sidaas xukuumaddiisu u sameysay ayuu ku tilmaamay in ay saldhig u yihiin doorashooyin caynkaas oo kale ahay qoorqoor iyo Dani oo waayadii dambe iska yara ag dhawaa ayaa dadka qaarkii ay sheegayaan in ay tani sababto madmadow soo kala dhexgala labada madaxweyne oo kal hore heshiisyo amni iyo kuwo horumarineed ku gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ilaa iyo hadda kama aysan jawaabin hadalkii Dani ee ahaa in ay ku soo baxeen doorasho uu dhiig ku daatay waxaase saraakiil iyo wasiiro ka tirsan labada maamul ay u xaqiijiyeen warbaahinta in ay aad uga xumaadeen hadalkaasi oo ay gaf ku sheegeen si kastaba ha ahaatee Dani ayaa si weyn u bahdilay madaxda taageersan farmaajo islamarkaasina amarkooda oo keliya ay yeelaan mar uu qoorqoor ka hadlay ayaa waxa uu yiri qoorqoor oo xamar jooga oo shirka qaybgali kara ayaa la yiri bax diyaaradda raac ee tag dhuusamareeb kadibna zuumka ka soo gal arrintaasi bahdil weyn ayay ku tahay maamulka dhuusamareeb dhinaca kale James Swam oo sheegay in Soomaaliya ay halis wajahayso ergega gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swam ayaa sheegay in xiisadda siyaasadeed ee si cakirmaysa ee Soomaaliya ay halis ku tahay horumarkii laga sameeyay dib u dhiska hanaanka dowladda ee Soomaaliya iyo xataa xaaladda amniga James waxa uu walaac ka muujiyey iska hor imaadka xeeladaha cadaadiska iyo awood muujinta uu sheegay inay halis ku tahay xaaladda waddanka Soomaaliya waxa uu sheegay in heshiiskii la gaaray 17 September yahay kan ugu habboon ee lagaga bixi karo dib u dhac doorasho iyo xaqiijinta in hoggaamiyayaasha Soomaaliya ay idan cad u haystaan waajibaadkooda isla markaasina loogu soo noqon lahaa in mudnaanta la siiyo ajandayaasha qaranka waxa uu sheegay in loolanka afka uu sii saa'idayo isla markaasina dhacdadii 19kii Febraayo ay carqaladaysay shirkii lagu qaban lahaa Muqdisho ee lagu dhammaystiri lahaa heshiiskii 17 September waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan sidii ay labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ugu soo biiri lahaayeen wadahadallada iminka ka socda filla Soomaaliya dhinaca kale Cabdiraxmaan Ceynta oo sheegay wada uu hubo inuu farmaajo qaadi doono wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceynta ayaa qoraal ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka iyo dimuqraadiyadda curdunka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceynta ayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo dib u xusuusiyey in 4 sano ka hor maanta oo kale loo caleemo saaray kursiga uu maanta ka degi la'yahay waxa uu sheegay in qaabkii xilkaasi xilka loogu wareejiyey farmaajo uu ahaa mid muujinaya dib u soo kabashada Soomaaliya iyo hanaqaadka nidaamka dimuqraadiyadda ah ee dalkeena balse ay nasiib darro tahay inuu madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday uu hareer maro
ayaan daro wadi khaddaas wanaagsan waxaa ka weecday madaxweynaha muddixileedkiisa uu idlaaday ee farmaajo. Macaansiga kursiga ayaa kala qiimo badan bidqabka dalka iyo dadka, ayuu yiri Caynte. Master Caynte ayaa waxa uu farmaajo ku tilmaamay mid kursi jaceylku kala qiimo batay bidqabka dalka iyo dadka, maadaama uu xaalad xasaasiya marayo dalka iyada oo aysan jirin heshiis siyaasadeed oo loogu gudbayo xaaladda taagan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya farmaajo ayaa iminka qof kasta waxa uu ku tilmaamay nin kursiga uu ka jecel yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.